waxa xarunta hay'adda NIRA galabta lagu qabtay kulan lagu kala saxday heshiis wada shaqeyn oo dhaxmaray hay'adda NIRA iyo bangiga caalamiga ah ee IBS Bank heshiiskan oo ay saxeen maraya hay'adda Cabdiwali Timcade iyo gudoomiyaha xigeenka bangiga IBS Bank Cabdirsaaq Cali Warsame ayaa ujeedadiisu tahay in lagu xoojiyo iskaashiga labada dhinac iyadoo adeega aqoonsiga iyo diiwaangelinta qaranka si fudud uga heli karaan bulshada Soomaaliyeed ee dhammaan xarumaha IBS Bank. Heshiiskan ayaa kaalin weyn ka qaadan doona horumarka dhaqaalaha iyo adeeg bixinta dalka iyadoo muwaadiniinta haysta shahaadada aqoonsiga ay bixiso NIRA ku heli karaan adeegyada bangiga IBS Bank. Kulanka ayaa waxa ka soo qayb galay mas'uuliyiin sarsare oo ka socotay bangiga dhexe, midowga bangiyada Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Abukaate Carafaad oo qayb ka ah dadkii ka soo shaqeeyay heshiiskan ayaa marka hore sharaxay heerarkii kala duwanaa ee uu soo maray. Heshiiskan wuxuu la xiriiraa iskaashi iyo wada shaqeyn dhexmarta laba hay'adood oo ah mid dawli ah, hay'adda NIRA, iyo mid gaar loo leeyahay oo ah bangiga caalamiga ah IBS. Wuxuuna ku saabsan yahay wada shaqeyn bilaabata oo dhexmarta lana xiriirta nidaamka hubinta aqoonsiga caalamiga ah ee casriga ah National Digital Identification System Verification-ka la xiriira. Sidaad ogtihiin, wax yar haddaan taariikhda dib idinkugu celiyo, dowladda Soomaaliya waxay 2019-kii go'aansatay in dalka dib loogu hirgeliyo nidaam midaysan oo aqoonsi oo dalka Soomaaliya uu yeesho 30 sano kadib oo nidaamkii hore ee aqoonsiga ee Soomaaliya uu ku burburay, uu ka mid noqday waxyaabihii ku burburay burburkii dowladnimada ee dalka. Wuxuu ka kooban yahay hordhac yar oo kooban oo ujeedooyinkiisa iyo scope-ka xayndaabka uu ku saabsan yahay oo ah xogta dadweynaha ee hubinta awgeed lagula wadaagayo hay'adahaas, qaabkii loo dhowri lahaa iyo qaabkii loo isticmaali lahaa intaba. Wuxuu xadidayaa waajibaadka dhinacyada oo ay ka mid tahay hay'adda aqoonsigu iyo dhinaca heshiis kale la gelayo intaba. Waxaa ku jira habka iskula xiriiri lahaayeen labada hay'adood ama labada dhinac iyo qaabka isu dhaafsan lahaayeen xogaha iyo qaabka loo fulinayo heshiiska. Waxaan ku faraxsanahay runtii in maanta heshiiskii aan anigu qaybta ka ahaa maradhalkiisii uu bilowday oo ayaamo badan laga soo shaqeynayay oo fadhiyo badan qaatay oo emailo badan la isweydaarsaday oo waxyaabo badan laga discuss gareeyay, laga dooday inuu maanta saxiix iyo jawigan quruxda badan xaruntii NIRA oo jawi roob leh oo cadar leh, yacni dar caad leh, in aan galabtii ku casiriyeynayno aad baan ugu faraxsanahay. Mas-uuliyiintii kale ee ka soo qayb galay munaasabadda ayaa bogaadiyay heshiiskan. Aad iyo aad ayaan maanta ugu faraxsanahay inaan goobjoog ka ahaado xafladdan lagu saxiixayba heshiiska dhexmaray ama is-afgaradka dhexmaray hay'adda NIRA ee hay'adda aqoonsiga ee Soomaaliya iyo bangiga caalamiga ee IBS. Annagoo ah ururka bangiyada Soomaaliyeed, waxaan dhiirigelinaynaa in wada shaqaynta ka dhexaysa hay'adaha maaliyadda sida gaarka loo leeyahay iyo hay'adaha kale dowladda ee wada shaqaynta nagala dhexayso ay ugu horeeyaan hay'addan maanta aan la joogno ee hay'adda NIRA oo muhiimad gaara u leh aqoonsi in waddankanna u helo. Tallaabadii koowaad ay ku dhiiradeen bangiga IBS inuu hirgeliyo nidaamkaas iskula shaqeynaya hay'adda NIRA iyo hay'adaha maaliyadda ee gaarka loo leeyahay. Waxaan rajeynaynaa bangiyada kale iyo hay'adaha maaliyadda kale tan ayagana inay ku soo xigsan doonaan. Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka bangiga caalamiga ah ee IBS Bank Cabdirsaaq Warsame, kaasi oo faahfaahin ka bixiyay heshiiskan iskaashi iyo faa'iidada uu leeyahay bulshada Soomaaliyeed. Maadaama aan u dhiirigelinaynay in badan runtii identity sax oo la aqoonsan yahay maanta gacanta Soomaaliyeed buu ku jiraa, waxaan bannaanka soo waarideyna ama meelo kale ka keenayno ma aha. Agaasimaha ama maareeyaha hay'addana waxaan uga mahad celinayaa in meeshaan asaga iridkiisa soo garaacay lahayn, asagoo horteen iridkeenna soo garaacay, yiri warbahalkii aad u dhutinayseen aad u la aydeen 90% in ka badan customer-ka u la aydeen waa kana kaalaya
وأكتي نو يلا أو حتى وحن ديار ولا أهي أنا حرومه نصور دحديكو هدي أدول لقين جرتي أما ملفك فك أيدي كدورن جرتي هذا حرومه بنجو ديار خوجي هاي سي قيمة بدن ما خو دي خو صور وينها هنقول ربع دت كبدن أفر مليونه وأجاسي مقوره أذي ويا هاي ودياس بره أيقنا إن أيدي ديار يهاي قورونا نجعتي سان ربنا meelahooda lagu keenay doonay safaaradahooda insha Allah ee oo jaaliyada hastirada badaneed u ololay Ismaan walbaba aad u sheegtid inuu ID u soo meel dheer ka jirin ID u safreen ee wadamo iyo qaarado iyo bado u mareen inuu hadda diyaar yahay u sheeg inta nay garsi mariya guud ee hay'adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta Nira Abdulwalid oo soo gabagabeeyay munaasabada ayaa sheegay in qof kasta oo Soomaali ah dal iyo dibadba uu muhiim u yahay inuu helo kaarka aqoonsiga heshiiskan waxaan rabnaa inuu gogol u xaaro in dadka isticmaalaya bangiyada ee hadda isticmaala oo agaasimo ka waramay uu yiri waawan 1 million iyo 200 inay si fudud ay isku diiwaan geliyaan aqoonsi la isku halayn karo ku helaan si ay u sii isticmaalaan adeegii ay haysteen oo bangiyadu ay hore ugu hayeen oo IBS ay ugu horeeyso waxaan kale oo rabnaa dadka 900,000 kor u dhaafay oo aan aqoonsiga u lahayn haysan oo aan awoodin oo ay ku adag tahay inay bangiyada access gareeyaan inaan si fudud ugu diyaarinay xarumo aan bangiyada ugu diyaarinayno oo xarunta bangiga hadda IBS heshiiskan aan la gelin oo gogol xaar u noqonayo inaan team diiwaan gelinay xarumaha IBS aan geyno oo ay ka heli doonaan oo iska diiwaan gelin karaan si ay ula falgalaan bangiyadii lacagtiina u dhigtaan halkaasana u seefsan dhaqaalaha wadanka wax ka taraysa hantidooduna ay ku baraari kadaa waxaan rajaynaynaa in arintaasi wax ka tarto horumarka dhaqaale ee wadanka uu heegsanayo runtii dawladda waxa ka go'an inay dadka muwaadiniinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay helaan aqoonsigan waxaana nagu hoggaaminaya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka iyo ra'iisul wasaaraha waxay hirgeliyeen sanadkii ugu horeeyayba sharci إن شاء الله دي لهينو أن حفلة دي هذا يجوا شيء ده دنا عن وجو هذا هاللي دونه وعن كوا هذا الشقين دونه ولما أنتوا كنت حلقة ماركتي سيادين تأديك لإرادة ضدك سواء ذو بهينهين إيوه كم عندك على زكريا أحمد موسى تي في كشبة الله مقدشو